deegaanada Soomaaliland iyo gobolka Tugdheer ayaa waxa ka urtay roobabka guga Raxmaad Keebe oo ay si weyn ugu baahnaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Urashada roobabkan ayaa waxay muhiim tahay ka taxadarka iyo ilaalinta nadaafadda. Xogayaha dawladda hoose ee degmada Burac ayaa wareysi khaas ah kula yeeshay xafiiskiisa. Waxaan wax ka weydiiyay xaaladda fayadhowrka ee xilli roobaadka iyo hawlgallada kala duwan ee ka dawladda hoose ahaan ay ugu diyaar garoobayaan. Maadaama roobkii inoo urtay nimco walba nusqaan la ay Soomaalidu ku maamahdaa, in maanta aynu si wada jir ah aynu uga diyaar garowno roobka raxmadda da'aysa nadaafadda guud ee magaalada Burco, oo aan idinku laftiinuna gacan naga siisaan dadweynow, gacantiinna haddana aanu helin ama la'aanteedna aanan waxba qaban karayn. Annaga mas-uuliyaddana saaran waanu ognahay inaan kuraasta ugu fadhino, inaanu ummadda ugu adeegno, shaqadayaduna ay tahay waxaanu cashuurta muwaadinka kaga qaadaynaana ay tahay inaan bilicdiyo nadaafadda guud ee magaalada wax kaga qabanno. Haddaba dadweynaha waxaanu ku codsanaynaa, waanu ku celcelinaynaa oo ku wacyigelinaynaa horta inay nagala shaqeeyaan bilicdiyo nadaafadda magaalada, maadaama xilli roobaad ay tahay. Xilliga roobaadkuna wuu kasii xag jiraa, iyadoo xilli kasta nadaafaddu waajib inagu tahay, xilliga roobkuna wuu kasii xag jiraa. Biyaha fadhiisanaya, qashin kada lagaga shubaya, biyaha iyo qashinka isku hursan waxay keenayaan nadaafad darro iyo xanuun bay keenayaan. Taa weeyatan ka wacyi gelinayna dadka. Xoogayaha ayaa sidoo kale weydiiyey goobo qashin qub oo ku yaalla bartamaha magaalada Burco, gaar ahaan seelada xoolaha ee magaalada Burco oo goob muhiim u ah magaalada Burco iyo wax soo saarkeeda, isla markaasina sababi karta waqtiga xilli roobaadka inay bulshada ku gadaamaan xaafadaasi ay ku waxyeeloobaan. Seelada waa run, waa goob xasaasi oo ganacsigii weynaa seelada ku yaalla. Waxaanu ka dhisnay sariibad baa imika ka socoto gabagaba ah. Sariibadaas imika bisha imika soo socota way dhammaanaysaa. Marka sariibada imika aanu dhammaystirro, iyadana waxaanu dhigaynaa gaadhi baanu dhigaynaa noogu qorshayso. Haa, iyadana waxaanu ka xaaraantimaynaynaa dib inaan loo dhigan qashinka. Imika labadii cashaba mar ayay shaqaaluhu olola ku qaadaan, oo shalay u dambaysay goobtii qashinka laga guriyay waxay jeelada. Waxay ahayd dhawaan kadib markii shaaca laga qaaday in la xaliyay khilaaf u dhexeeyey dowladda hoose ee degmada Burco iyo shirkadda maamusha kawaanka xoolaha lagu qalay magaalada Burco, balse weli waxaa jira cabasho ballaaran oo kasoo yeedhaysa bulshada kala duwaneed ee ku qalan jirtay xoolaha kawaankaasi. Xogayaha ayaan weydiiyey cabashada dadka danyarta madintiinu baa ka eegatay heshiiska la gashay shirkadda oo meydaan tixgelinaya cabashadii dadkiina. Sidoo kale maxaa dadka goobaha ku qala xoolaha idinka qorsheysan dowlad hoose ahaan maadaama mas-uuliyaddiina tahay? Horta anagu wax dan gaaro aanu runtii waa su-aal wanaagsane aanu ka leenahay ama mid gaaro nooga fishimi jirtay. Waxaanu ka hadlaynaa waa dantii degmada Burco, dadka danyarta iyo dadka ummadda Burco ku nool weeye waxaanu ka hadlaynaa dantoodii. Marka horta heshiiska waxaa jirtay dadka danyarta waxay ka cabanayeen 10,000 baa neefka markii hore qorshe ahaan ku jiray oo ay shirkadda dayib ina qaadata ah. Waa waxyaabaha aanu muddada dheer ka wada hadlaynay ee hakiska badan keenay. Waxaana caddaynaysaa taasi inaanu ka hadlaynay danta dadka oo dadka danyarta aan xamilayn. 10,000 shilin waxaan maanta isla soo gaarnay heshiidkaa 3 geesoodkayaga 5,000 shilin laga qaado. Taa macnaheedu waxay kuu muujinaysaa kala barobar inaanu ka tuuray. Waxay kaloo kuu muujinaysaa inaanu ka hadlaynay oo aanu dadka laftooda danyarta u hadlaynay. Waxaanu markaa leenay dadka horta iyada laftoodu waxay soo gelaysaa xilli roobaada. Markan dhinaca kale caafimaadkaana ka eegno, xilli roobaada haddii lagu qalo magaalada bartankeeda goobaha suuqyada sida iminka dhacda habeenkii lagu qalo oo subaxii loogu arkay uskiyo dhiigiyo yaala oo raxmadii ilaahayna taagan tahay, taa lafteedu in caafimaad darro ay ka dhacayso waynu wada garanaynaa, anagu ma yeelayno. Waa Khaled Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.